ما كانوا حرب يقصد ويقدميها طبق بنادر أهنا دوغة مجازة مضيشو ثابت عبد محمد بسم الله الرحمن الرحيم مدحينا جمهوريه فدرالك الصوماليه قدوميها قولها شعبك وزيرك وزاره دليره سبورتيغا وزيرك وزاره ماليه وزيرك وزاره وفافينتا يدمان وزيره كله حبناها لبدا اقل هي سيده كله وزيره هوراي غران وزاره وفافينتا بعد الصحافه هولد قرن كي وبري بامبيده يو دمان هيئه امني كلا دون امرت شرفته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام كدي aan caawa habeen taariikhiya maadaama ay tahay sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegtay aasaaskii Radio Muqdisho oo runtii aan dadkii iga horreeyay oo gaar ahaan taariikhda wax badan ka sheegay in uu taariikh badan ummada Soomaaliyeed marba la dhinac taagnaa waxaan rabaa inaan runtii hambalyadaas aan iraahdo dhammaan wasaaradda warfaafinta iyo gaar ahaan agaasimaha ee Radio Muqdisho shaqaalaha iyo dhammaan umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo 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 intaa kadib sida la sheegay oo aad looga hadlay Radio Muqdisho taariikhaha uu soo kala maray haddana waxa xusid mudan runtii markastaba wuxuu la jaanqaadayaa taariikhda la joogo ama xilliga lagu sugan yahay waxa maanta qof walba uu ogyahay aaladda aadka loo isticmaalo ee baraha bulshada ama social media ha Radio Muqdisho wuu la jaanqaadayaa oo meel kasta oo aad baraha bulshada ku arkidna qaybteeda ayuu ku leeyahay ayadana waxaad moodaa inuu aad ula jaanqaadayo waxaan rabaa in aan maadaama ay baahda saxaafadda halkan joogto mowduuc yar ka baxsan aan uga mahadceliyo sida wasiirku u sheegay maamulka ee baahda saxaafadda kala duwan halkan caawa lagu casumay oo jooga inaan uga mahadceliyo dhacda maanta dhacday oo runtii dhacda taariikhiya Soomaalnimo leh oo wax la amaan ah waxa dhacday gabar yar oo magaceeda la yiraahdo Zainab Ibrahim oo 6 bilood jirta oo ku dhalatay nabar kaga soo baxay dhabarka 6 bilood ku yaalay dhakhaatiirta markaan u geenay noo sheegeen inay gaari rabeen heer ay haddii aan laga gaari lahayn paralysis noqon lahayd waxaa kaalin ka qaatay soo arkay kaliya ma aheyn soo arkeen baahda saxaafadda marka waxaan rabaa inaan caawo yiraahdo waxay ahayd wax taariikh ah maaha qof wuxuu sameeyay ummada Soomaaliyeed isku filnaato oo ay soo arkaan haddana ugu dambeyntii waxa aad ii soo jiitay contribution-kii lagu qalaayo istaalka yiraahdo inay wariyaashii lacagta iska aruuriyaan xaqiiqatan haddana markay iska aruuriyaan anigana isoo gaartay aan kala qayb qaatay maantana anigii wariyaashii isla soconnay aan gurigii ugu tagnay Zainab yaray iyo hooyadeed iyo aabaheed oo qorshuhu wuu ahaa haddii ay suurtagasho qarashkaas in beri la qalo oo aan maanta markaan u tagnana meeshii ku wada go'aansanay caawana waxay ku weytay ee jiifaan isbitaalka Erdogan berina qalinka ayaa lagu sameynaya ilaahay qalin guul ha ka dhigo marka waa fursad aad iyo aad u wanaagsan in aabaha saxaafadda uga mahadceliyo dadkaas taariikhda leh ayaa dhammaantiina ka tirsan marka caawa sharaf bay ii tahay inaan iraahdo waan ku faanayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan baaxda saxaafadda oo maanta runtii aad ii taabtay intaa kadib mudane madaxweyne iyo dhammaan marti sharafta kale waxaa xusid mudan wasiir Bayle waxa uu yiri Radio Muqdisho weligeed buu waxay ahayd silsilad dadka isku xirto isagoo ka hadlaya taariikhii hore waxaan rabaa caawa in halkan ku xuso habeenkii masiibada nagu dhacday maalintii masiibada nagu dhacday 14kii Oktoobar oo aan meesha tagay silsiladda ii saamaxday inaan ummadda Soomaaliyeed la hadlo oo aan iraahdo na soo gaara waxay ahayd Radio Muqdisho oo aan iraahdo ina soo gaara oo dhiiggiina nala soo gaara si aad naf u badbaadisaan haddana qadar 30 daqiiqo kadib haddana waxay ahayd Radio Muqdisho markii aan mar labaad silsiladii dadka isuka ay xiraysay ay noqoto oo aan iraahdo hay-adaha amniga waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee soo wada baxay dhiigga shubaya in aad wadooyinka lagu xayno wadooyinka loo furo sidaa darteed Radio Muqdisho weligii wuxuu ahaa silsilad wuxuu yahay silsilad aad iyo aad u mahadsantihiin hambalyo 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 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh